magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelaha Dhexe ee dalka Soomaaliyana waxaa lagu doortay gudoomiyaha cusub ee isboortiga ee degmadaasi. Sida doorashadaasi ay u dhacday waxaa faahfaahinta warkan ka soo diray Xuseen Cali Geese oo Jowhar jooga. Munaasabadan maanta lagu dooranayay gudoomiyaha isboortiga degmada Jowhar ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe iyo degmada. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay isboortiga iyo dhalinyarada sida loo horumarin karo. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeelaha Dhexe Maxamed Sugaal Cusmaan ayaa tilmaamay in doorashadan si xor iyo xalaal ay u dhacday. Waxaa lagu doortay saad arkayseen goob fagaara oo muxuu ahaay si nadiifa oo cadaalada ay u dhacday doorashadaas iyada ah. Haddaba kuwa wax doortay shuruucda u degsan xiriirka kubadda cagta ee hadda maanta waafaqsan qaabka doorashada oo ay suubsadeen, maanta waxaad qoratay oo aad dooratay oo halkan kuu yaallo ayaa biri lagugu dhaqayaa. Marka xaq ma noqonayso inaad biri ka maalin haddanaad tidhaahdo ma doonaan ninkan. 4 sano ayaa la soo doortay, si dimuqraasiya lagu soo doortay, si waafaqsan sharciga kubadda cagta ayaa lagu soo doortay, fagaarahan aad ujeeddaana laga soo doortay. Kama yeeli doonno biri ka maalin mid ordaa oo le muxuu ahay ma raacsani muxuu ahay arrig waxuu suubiyey waa qalad kanay ahayd ama muxuu ahay ka soo horjeesto. Maanta aqlabiyaddaas weyn oo doorashadaas lagu guulaystay biri kama soo horjeesa kartiin. Maamo ka mid ah gabdhihii berisamaadkii ka mid ahayd gabdhihii xilligaas ka qayb gali jiray ciyaaraha orodka ayaa waxa ay ka sheekaysay xilliyadii ay soo martay. Alxamdulilaahi, waxaan soo maray ciyaaraha 1500 ayaan ordi jiray, waana ku guulaystay sanadkii 1 bilaab. Waxaa qaadi jirtay gabar burco ah, heer burco ah weligeed aa qaadi jirtay. Maalintan ka qaadi oo 1 imaanayan ka qaadi, waa isgalaan galisay. Maana sanadkii 2 sadii oo kale aa qaadi, gabadhi ma noo soo noqoninba ilaa kulli walaaltanimo kubadda cagto basketko wax walba walaalaan ahayn. Hebloobaa aniga ii daran, heblaaya ii daran ma aalin, gacmo furan weji furan ayaan isku soo dhaweynayni, waa is walaalsanayni sadii Jowhar ahaan. Ilaa qarinka waxaan u tagay anigoo geem galabta galaayo aabbahay dhintay, waxaan dhahay geemkeygaan galaa, markaan geemkeyga aan qaado markaas ka bacdi aabbahay aadaa. Markii meesha aan ku soo guulaystay ayaan aabbahay tacsiyadiisii baawur laysoo saaray, ayaan aabbahay tacsiyadiisii imid. Ilaa haddaan tago guul darana aan qaado oo aabbahay u ooyo oon tago ma ii soo noqonaayo. Gobolkayga intaasaan usoo difaacayay. Hadda waxaan jecelahay isboortiga, weliba qaar badanaa maqan sidii ciyaaraha fudud basketka, handballka, wax badanaa maqan, laakiin kubadda cagta haddaa inoo soo kacdo kuwa kalena waa noo soo kacayeen. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Jowhar ee maanta la doortay oo lagu magacaabo Yuusuf Xaamud Jaras oo hadalo kooban ka soo jeediyey munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in kubadda cagta magaalada Muqdisho kaliya lagu koobin balse gobollada kalena lagu daro. Marka hore waxaa maad u celinaa gudoomiyaashii kooxaha 18 kooxood intii dooratay, inta aan dooran waxaan leeyahay waa ku maasantihiin doorashada ay doorateen. Midda labaad, isboortigu waa isdhexgalka bulshada, qof keliya wax ma qaban karo. Dhammaan waxaan wada codsanaa qof walba meeshuu kusoo gaari karo inuu isboortigi kasoo gaaro oo wax ila qabto. Anuu ka faa'iideysanaa jaaniskan, waxaan codsi u jeedinaa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya gobol inaysan ku xusin isboortiga Soomaaliya Muqdisho keliya. Isboortiga wuxuu u baahan yahay, wuxuu ka jiraa meel walba, gobol, degmo. Waxaan aaminsanaa degmada Jowhar in laga heli karo dhowr qof oo qaranka Soomaaliya u dheeli karta. Xuseen Cali Geese, Kalsan TV, Jowhar.